وهجاك داوديال شبل تي في أياد نجلس عطان مركان وحن أجينا هذلك سكينيا أو كسر عد دورشة إسسارا وهو رئيس تن مدحوينه حقا وكسابسنا دورشة ذلك سي هدية أين وحير فارد حنا إن كبدن لباتن إلو مليون أو شعب كينيا أها أيامان دورنايسا مدحوينها عصب وكيل هذا برلمان كا يقول ياش ديجان كا دورشة أيال فيليا إن أي سي وين وقطر تمان مدحوين كحجين كا ذلك سي ويليام روتو يرئيس الوزراء هي هراء ذلك سي الرئيل أندين كا أيان كوبيج ميسا حلا أي شعب كا ذلك سي إدريميان عليس كا سعر بركة سيد وين وكعي بليه دمبة وح شعب كمان ده دورن دونان أي أه إيه هل مدحوين أو ذلك سو جامين دونا تيرم كا محل جصاص هذا إن أفرتن إذا دبست سنتر يسدو كلتا أفرتن إذا دبك قدومي قبل وحكلوا الشعب كل إيمان دارن دارنا صدح بقول صدن إذا دبوا حلبان حلبان آه يكون أفر بقول يكونتن حلبان هذا قال ياش الديجان كا دور شوين كاس يا دعيا وحن هالدباء قط كسيت وس وجد أن وحكوي دينيا عبد فتاح محمد عبدي وعبد فتاح محمد حسن أو قط كتوس وجد أهل وريها الشبل وقصوا الرما ذلك سكية عاصمة مجلة سينيروبي عبد فتاح وما سنتهاي بل سودو ومرك هوره waxa taagan tahay goobti cod bixinta ay ka dhacayse mid kamid ah waa sidee jawiga guud ee dalkaasi Kenya saak suudaani aad ayay u maasan tahay jawiga guud ee dalkani Kenya ayaa degan qasatan xaafada Isli oo aan haatan ku suganahay kana mid ah 46,000 ee goobood ayna ka socoto doorashada madaxtinimada dalkani Kenya iyo doorashada wakiilada sida barasaabyada deegaanada dalkani Kenya jawiga guud ee dalka Kenya aad ayuu u degan yahay saaka jawigu waa jawi doorasho Soomaali badan ayaa ka codaynaysa xaafadan Isli oo aan haatan kala hadlayo sidaad u jeedaba halkan iga gadaalayso waxa codadkooda ku dhiibanaya dad isku jira Soomaali iyo mataqaana ajaanib waa gartay marka yaa loo badinayaa in ay u codeeyaan dadkan Soomaaliyeed ee magaalada Isli ka codaynaya suudaani aad ayay u maasan tahay dadku Soomaali kaliya ma ahan dad Kenyati ayaa ku jira dad halkan ka codeynaya waxaana waayay qof waliba wuxuu u codeyn doonaa qofku uu arko inuu hoggaamin doono shanta sano ee soo socota dalkan Kenya iyada oo dadka halkan iga gadaalayda jooga ay ku jiraan dad Soomaali ah oo codkooda ka dhiibanaya doorashada sanadkan ka dhacaysa dalkan Kenya waa gartay waxaa si weyn loo hadalhayaa inay doorashada ku tartamayaan William Ruto iyo Raila Odinga musharaxiin kale oo saameyn leh oo tartamaysa miyaa ku jira musharaxiin tartamaysa ilaa hadda lama ogaan karo waxa saameyn leh iyo waxa aan saameyn lahayn doorashadu waxa ay bilaabatay saak aroornimadii hore guud ahaan dalkan Kenya qaasatan xaafadda Isli oo aan haatan kala hadlayo waxa la rajaynayaa in la soo gabagabeeyo shanta galabnimo ama gabaldhici sidaad u garanaysaa waxaa la rajaynayaa markaasi in la ogaado markii laga reebo madaxweynaha dalkani inta kale sida barasaabyada iyo mataqaana xilibanada la dooranayo natiijadooda in cawada la ogaado balse gudiga doorashada oo mataqaana ila ku dhow dhowaan la hadalna waxay sheegayaan in laga yaabo in mataqaana shaacinta natiijadani ay dib u dhacdo oo mataqaana waqtiga lagu talagalay ay dib uga dhacdo sidoo kale gudigu wuxuu sheegay in haddii safafka ay ku sii jiraan dad waqtiga lagu talagalay in la soo gabagabeeyo doorashada dib loogu dhigi doono oo ilaa safafkaasi ay ka dhamaadaan ay socod doonto codeynta doorashada suurtagal ma tahay in ka badan 22 milyan oo qof oo dadka u dhashay dalkaasi iyo dadka jooga ayaa codeynaya in ay ku ilaato ilaa 11 galabnimo waa laga yaabaa in doorashada lagu kala qaybsamo balse xarun waliba oo lagu codeynayo ama ka socota doorashadu waxaa jooga ciidamada booliiska dalkan Kenya iyagoo isku dayaya inay xakameeyaan haddii laga yaabo in qalalaas uu ka dhasho doorashada sidaan ognahaba 2017 dalkan doorashadiisa qalalaas ayaa ka dhacay oo sababay in natiijada doorashada dib loogu celiyo iyadoo taasi cashar ay u tahay madaxda dalkan Kenya iyo ciidamada booliiska dalkan Kenya ayaa goob waliba oo saaka doorashadu ka dhacayso waxaa la geeyay ciidamada booliiska dalkan Kenya sida ay mataqaana u xakameeyaan haddii isku fahmi waayo natiijadii ka dhalata doorashada Cabdi Fataax bal iga waran amniga iyo isku socodka dadka halka ay maraysa hadda suudaani dalka Kenya guud ahaan waxaa looga dareeray saaka doorasho
ان امنيك دالك ايا سايد لو اتكيي عيدمدا بوليسكا دالكاني كينيا ايا امنيك دالك سوغيا ان منجيرو واخ قلالاسا او الا هاتن كدحاي غوبتا ان كوسوغانahay اي كسوتو دورشدا مدختنمدا دالكاني كينيا ان غوبا واخ برشدا دالكاني كينيا ايا اسبوع كور لخري ايدو ساكن غبي اهان بل لخري اسكو سوتكا غاديدكا دالكاني كينيا دالك ايانا او دريراي ان حاله دورشو aad baad u mahadsantahay Cabdifatax Maxamed Xasan wariyaha Kenya ay nooga soo warramo Cabdifatax waad mahadsantahay adaa mudan Suudaan wariyaha Kenya uga soo warramo telefishinka iyo raadiyaha Shabeelle ayuu ahay oo inooga warbixinayay doorashada dalkaasi Kenya wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaanan inkula socodsiin doonaa saacad wax walba oo ka soo cusboonaada doorashada dalkaasi Kenya shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha